halkan aan ku suganahay Biral Beach xalay ma ahayn mid wanaagsan waxa halkan ka dhacayay dagaal u dhaxeeya ciidamada amaanka iyo koox hubaysneed oo gudaha u galay hoteelka xilliga hoteelka ay galayeen kooxaha hubaysan ayaa waxa uu ahaa hoteelka mid camiran iyadoo ahayd habeenimo jimca ah dadkuna ay u soo nasiin tageen xeebta liido iyo goobaha kale ee ku yaala markii hore waxa la tilmaamay in ragii soo weeraray halkan ay ridayeen xabado kadibna qaraaxyadu ay dhaceen labada dhinac ee hoteelka qaybta halkan soo jirta ee ilinka hore iyo qaybta kale ee gadaal ee dhanka xeebta xigta ayaa qaraaxyadu ay ka dhaceen wali waxa yaala xaraadiga dadkii isqarxiyay ciidamada amaanka dawladda ayaa iyagu waxa ay si aad ah ula dagaalameen kooxii halkan soo weeraray iyadoo xilli dambe oo xalay ahayd dawladdu ay sheegtay in la soo afjaray dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugnaa dhaawacyo badan ayaa jira dad dhintana waa ay jiraan lamana xaqiiji karo tirada rasmiga ah ilaa haatan dawladdu wax wara kama aysan soo saarin mana jirto ilo kale oo xaqiijinaya tirada rasmiga ah ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay weerarkii xalay halkan ka dhacay dadka ayaa ilaa xalay xilli dambe waxay maqlayeen qaraxyo haweeney ka mid ahay dadkii ku godoomay aagga halka ay wax ka dhaceen ayaa faahfaahin ka bixinaysa wixii dhacay wixii ay aragtay waxa ay noo sheegtay in ay aragtay haweeney dhaawac ahayd oo eygu uu cunayay balse iyadu ay ka burisay sida ay noo sheegtay anigoo qasnaha miistan qaad xabad nagu soo bilaabatay shabaqa xabad wadada xageere xabad nooga soo bilaabatay meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofoodoo qof ku dhaawacantay qofna waa ku dhintay meeshaanaan jiifjiifanay gabadhii oo dhimata maayatii dhaawac ahayd io badbaadiyay dhahaysa waxba ugu ool waaye ee cunaa eygii aan ka celiya waa haddana rogojiye markaan inta u carareys leenahay intaa xabadanoo kaga soo rida haddana luuqaanaan galno gabadhiina mahaasay ku dhacda wiilla ciidanaha ka waday iida anigana luuqaan ku laabdha luuqii aan ku hoyda aniga xalay taleefonna wax ahna maanan haysan ciidamo warax oo socdaana iigu yimaaday muddo 9 saaca meeshaasay iga wadeen xaafadayda i geeyen gabadhaas dhaawac ahayd ma dhiman gabar kalaa dhimato badda maydkeeda qaaday anoo indhahayga ahaayeen luuqa markaan galay waxaan uga soo tegay meeshii xabadda ku dhimatay haddaan luuqa galana gabadhi kalena aan soo waday oo wiil oo maaratano xaggaas ay ku dhacday bacaadkaas hortayda ay ku dhacday anigana luuqaan galay waa xabad kalaa ku dhacday isiri luuqaanaanka xabadii ka galay tii mayd aheedna badda kiilayeeda baddaa qaaday oo celcelinaysa tiina wiilaa ka soo baxay askariya meesha wiilalaa qaadeen aniga meeshii in la qaaday in kale ma aanan ogeyna luuqa intaan ku jira la qaaday haddaan soo gurxadheen meesha imad gabadhi maqan tahay cid kalena aanan haysan luuqaygii aan ku naqday 9 saac iyo 10 saac inta ka dhexlaa waxaa ii imaaday ciidamo dureera way iftiiniyeen qoftaan waa dhaawac ay dhaheen waa caindhaa dhaawac ma ahiyaan dhaha baddaa si xun derbiga iigu garaacday jiirajiiro moogiya haddaan dhaawac kale alxamdulilaah iguma aalin qaar kale oo ka mid ah dadkii halkan ka agdhowaa ayaa iyaguna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen wixii xalay ka dhacay Biral Beach waa badneen asxaab badan ay ahayn waxaa kaloo ku jiray ilmo abti waaba ku jiray laakiin maan isla joogin mar xilli dambe la socon waxaa u sheekeyey maan joogin dhaa xaafadaa joogaa dhamays ma joogiya dhahay haddii la soo alila ilmiya ku jiraano bal mays wax ka fiifiiri abeenada waxa dhacayne horta waxyaabo kasii horey waa jiraa waan sii arkay laakiin waxaa wax inta lagu sheegi kara maahan laakiin waxaa ogahay meesha falku meeshuu ka bilowday weerarkii aniga nafsadiida xataa baxro xalwa galo dhinacaana u soo orday xabadaa la kulmay waa soo laabtay dhinacaan soo laabtana xabadaa la kulmay dhabarka dambe derbiga xoogaar hagad ka galay haddii aan hagad ka galay dhinaceyga hor baa u laabtay dhinacaan ee banaadir beej asxaabii la socotay qaar ka mid mid oo garab haleysan waa arkay midna lugta miya booda inay ka jabta oo maleehaayn oo sino oo sii dhacayn waa arkay weerarkan ku bilowday ismidaaminta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ay ahayd mid ammaankeedu u wanaagsanaa islamarkaana aysan ka dhaceynin wax qaraxya weeraradan horey way kaga dhici jireen magaalada muqdisho balse bilihii ugu dambeeyey kama aysan dhicin zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho